sidaad u arkayseen basaka halkan waxaa isugu yimid madax ka tirsan golaha wasiirada amniga ciidamada BMBF waxayna ku saabsanayd incident xalay ka dhacay dekedda oo ay ahaa dooni idni la-aan ama amar la-aan dekedda kaga baxday ciidamada BMBF tuna ay xabadayeen. Arrinteedii ayaan u nimi inaanu baaro isla markaana aanu eegno ama aan soo inaynayno gaadiid kale dekedda ku jiray oo waqtigaas ku xidhnaa dekedda aanuna u sheegno waxaan dhacay inay ahayd waxaan iyaga iyo gaadiidkooda toonna waxyeelle u ahay inay ahayd dooni dekedda ka baxday amar la-aan oo ciidamadu xabadayeen in ay qalad ahayd oo aanu ka xunnahay inay ka dhacdo arrintaasi dekedda. Dadkii gaadiidleyda ahaa iyo dadkii wakiilada u ahaana waxna waan la kulanay, waa ka raali gelinay, waxa kalena waa ka raali gelinaynaa. Dekeddu waa meel badbaada ah, sida caadiga ahayd bayna shaqadeedu u socotaa, sida idinkuba hadda kusoo arkayseen. Incidentka xalay dhacayna waxaa mid gooni ah oo aan horey uga dhicin ama aan lagu aqoonin dekedda Boosaasood, si aanu dibdambe ugu dhicinna guddi wasiirada ka tirsan iyo guddi amnigu kulligayuu qaraar cad baanu kasoo saari doonaa. Mas-uuliyiinta xumada xalay ay muujiyeen ciidankaasi, baaritaanna waa loo diray ciidankii sameeyey xalito xabadaha riday iyagoo aan amar haysan. Wasiir, doonidu waxay ahayd waxay ka mid shan dooniyood oo maandho ciidanka badda ay keeneen Boosaaso. Maaha, laba doonood iraaniyiina waay. Ha, marka ciidanka badda keenay ma iyaga ilaalinayay mise dekedda lagu soo wareejiyo oo waraaqoodii baad haysay? Doonyaha shan ka mid oo ay soo qabteen ciidamada baddu warqadahoodii anagana la kusoo wareejiyey ganaaxii ay mutaysteen, wixii ganaax mutaystay waa marinay, wixii sharcigooda iyo nidaamkooda u hagaagsan yahna waa u hagaagsan yihiin oo waa waxba lama garaaxin. Laysanskoodii bay jidadsadeen waana baxayaanna wax dhibaata la kulmeen ma jiraanin. Labadan doonyood muddo badan bay yeeleen incidentkoodna kaiskoodana gaar buu ahaa. Mid waa doonida xalay la-aanta ku baxday oo baxsatay, midi kaletana way joogtaa. Taa weli dokumentkeedii ma hayno, wasaaradda kalluumaysiga tiri anaga hayna, waana inagu soo wareejinaya. Markii nagu soo wareejiyana tallaabada ku haboona sharciga baan ka qaadayna haddaana wasaaradda dekedda. Mudane wasiir, waxaan ognahay doomahan markii lasoo qabtay labadaba waxaa la sheegay inay yihiin doonyo dembiilayaala oo ay dembi galeen. Marka sidee bay ku dhacday in ay saarnaadaan shaqaalihii naaqudihii oo la sheegay inoo horay magaalada loogu saaray uu dib ugu soo laabto oo ciidankii oo goobjooga ay doonidu waqti intaa laga ku fikato ay hesho? Sidee ba ku dhacday? Wax faahfaahsan ma sheegin. Walaal, wixii qalad oo dhacay dib baan uga saxaynaa. Haddii uu qalad dhacay waa ku daba jirnaa, waana go-aan adagna waa ka soo saaraynaa. ilaa iminka anagu mas-uuliyadda doonyaha waxaanu qaadnaa dekedda markaan nahay, markay doonidu soo xirato dekedda lagu soo wareejiyo. Laakiin anagu dokumentigeeda ilaa hadda ma hayno, saan idin sheegay wasaaradda kalluumaysiga haysa, waa nagu soo wareejinayaanin. Markaasaanu tallaabada ku haboon qaadaynaa. ciidamadu inay doonidu baxsato waxyaabaha kaiska lagu baarayo bay ka mid tahay. Doonidaa baxday oo amar la-aanta ku baxday iyaguna ay waardiyaha ka ahaayeen. dowladdu tallaabada ku haboon bay ka qaadi doontaa cidii falkaa geysatay. Sida aan warka ku hayno, doonidani Soomaaliyeed baa soo iibsaday. hase ahaatee wax goolo ama wax dokumentis ay leedahay oo la haya ma jirin. Nidaamka jiraana waxa weeye, doonida haddaad waddan dabadeed kasoo iibsatid waa inaad la timaada warqadahaad kusoo iibsatay oo soo maray maktab kaadi walcadl, soo maray chamber of commerce, soo maray lawyer dabadeetana. Markaasaan anagu ku siinayna gool Soomaaliya, hadday dooni Soomaaliyeed tahay. Hadday gool ajnabiya wadatana, goolkeeda say wadataa waa lagu cashuuraa oo ay ku gudataa waajibkeeda. Doonida Soomaali registeredka ah nidaam gooniya bay leedahay. Xaarteedu waa inay Soomaali tahay. Discount fiican baan u samaynaa dooni wadankeedii joogta. Hadday dooni ajnabi tahayna waxay leedahay price laga qaado, seer bay bixiyaaniin. Dooni ajnabi aana loo ictibaaraa. Wadanka markay soo galiso waa inay sifa sharciya kusoo gashaa, markay ka baxaysana waa inay sifa sharciya kaga baxdaa wadanka. Aniga ogaalkayga waxaan qabaa doonida, dooni cusub bay ahayd, tanger bayna ahayd,
dadka saarana waxay ahaayeen eraan inoo lagala mawreegin. Kiiskan waa markii ugu horreysay dekadda, dekadda waa dekadaha ugu ammaanka badan kiiska Afrika. Maxaa dadka u sheegaysaa in yani xabad gudeeda ka dhacay iyadoon weligeed hore loogu arkin? Waxay dhacay qalad bay ku dhaceen, mas-uuliyaddeedana dad bay saaran tahay, waxay saaran tahay ciidankii ilaalinaya doonida oo baa qaladkaa leh BNBF-ta, iyadana waa la saxayaa, dib dambena u dhici mayso. Waxay dekedda soo gala oo gaadiid hadda ka dambeeya waxaa booliiska dekedda ayaa la wareegi doonaa. Ciidanka BNBF-tuna hawshoodu waa qeexayna, waxay noqon doontaa wixii dabada laga soo qabanayo iyo wixii emergency inaan isticmaalo oo keliya. Laakiin hawl maalmeedka dekedda waxaa mas-uul ka ah ciidanka booliiska dekedda. Mudane Bashiir, aan kaa dhexgalo, hadalka hore wuxuu ahaa aad ku hadlaysay in doonyahan aanay idinka soo wareejin material. Taa wasaaradda dekedaha tahay mas-uulkeedii, dekedaha adiga mas-uulka wasaaradda dekedda oo dhan, sababtaas markaan maan la oran karin maadaama wasaaradda kalluumeysiga ay hadda weli idinka material hayso aan idinka soo wareejin, inaad mas-uuliyaddan aad u hooseyso. Walaal way jirtaa, dekedda lama keeni karo anagu gaadaadeed aanan dokumentigooda hayn. Haddaanu dokumenti lahayn gaadaadkaasu ninka wata baan xidhnaa ilaa laga keenayo dokumentigii. Gaarigii shirkolosiyoona la'aan ma socon karo. Dokumentiga goolka doonidu waa shirkolosiyoona baabuurka oo kaleeto, waa inuu annaga noogu jira khasnadda. Markii dowladaha markii naloo keeno hadduu kalluumeysi yahay, kalluumeysigaan u diraa, licenskiibu soo qaataa. Markuu licenskeena tuso waanana gutugo hadduu bixi karaa. Waxaanu samaynaa manifest goolkiisaan siinaa, mar wuu bixi karaa. Laakiin iyagoo aan idu kalluumeysigu soo fixisahayn anagu ma sii dayno gaadiid kalluumeysi. Gaadiidka kaargoogana waa normal routine, waa soo galaan dokumentigay noo dhiibaaneen, intay doonayaan bay joogaaneen, anchorage fiiskii, port chargeskii waxay bay iska bixiyaanin, dabadeedna markaas ay baxaanin. Marka si malas daa saas u fudud yahay nidaamka dekedda. Wasiir, arrintan doonida iyo shaqaale Iraniin oo ku xidhnaa magaalada waa xiriir ka dhexeeya mas-uuliyadda duwan? Walaalow, doonida iyo afaaraheeda anigu dekedda haddaan ahay wax mas-uuliyad oo iga saaray ma jirto, mar haddaanan dokumentigooda hayn. Dhinaca dowladda